وحنانوغو داتكا او بلان قادي عمد كيسينا يا انا هادو قف كنبايا بلان كستو قادي وحن كو شاقين دونا رخيق يسو جيدي ماها شعب كيغا وحن نقون دونا قف شعب كيسو آني كل مدن إني قاران ويوحو شاقان وحن نقون دونا قف اي ميل والبا كهلان حفيزكا كهلان وضادا كهلان دقمدا كهلان حافظا كهلان garoomada dhalinyadu ku ciyaarsa laga helo qof aan lagu dhimudan intalada iyo tusaalaha iyo wax la doonay in loo sheego aan lagu dhimudan in la gaarsiyo waxaan noqon doonaa qof aan wax noqonaya people smile hadii aan guuleysto wax noqonaya maayarkii dadka ma noqonaya dadkan la joogaya dadkan la xukumaya dadkan la qurxinaya dadkan la nidaaminaya dadkan la beeraya dadkan la xaaraya shaqo kasto oo dawladda hoose qabato ما قبنا إنه أنا كل جيو وحن لقبنا شعب كهيجا شعب كهيجا وان وضن نبلو إلى دماغ بلنتن لقاضي بلنتن قاضي يعني أنا فيصلو ويكد وانت بلنتي هرا لو قاضي فهم كل جها يستوقف كسياسي يعني سياسة وحن سوق لينا بدل فهم كل جها يستوقف كسياسي يعني أنا وحن دت كهيجا توس دونا نوع سياسي جا ربط أه إيه بدل كهرسي ذي ويهي أيام توس دونا دت كهيجا وحن كارك دونا شغلة إذا waxay ka arki doonaan halkan ugu tago waxay ka arki doonaan halkan la fariisto waxay ku arki doonaan san shaqada uu la qabto waxay ka arki doonaan san u kaxaystay shacabkayga isida iyaga ayaa qaadaya anigu dadkayga baan haystaa waa laga yaabaa inay ilaa iyo guusha isidaan waa laga yaabaa inay idigaan dadkayga u deynaya laakiin intan soo urursado xoolo soo u soo amaahdo guryahayga iibiyo dabatan ummada cod ka dooni maayo dabatan markay doortaan intan hantidooda qaato wixii aan amaahdii iyo guryahaygan xaraashay dib ugu iibsin maayo anigu waxaan imanayaa aniga oo aan deyn soo gelin ayaan imanayaa dabatan waxaan ugu shaqeynayaa daacadnimo waxaan u shaqeynayaa saacadaan waligood loo shaqeyn waxaan u ilaalinayaa amaanadooda waxaan u bedelayaa magaaladooda anigu taas aan u taaganay dadkaygana waxaan leeyahay haddaad madax wanaagsan doonaysaan madax wanaagsan waa inaad ku doorataan codkiinuna iib maaha maaha in la caayo shacabka reer Soomaaliyeen gubta in la caayo maaha maalin walba nin baa lacag sito hebel lacag ma haysataa oo si lagu doorto lacag maxaa lacag ma sidataa si lagu doorto oo waxa xagga sharciga marka loo noqdo dadka codkooda in liibsada waa sharci darro waa dambi dambi weyn baana shacabkan laga gelaya war dadka reer Soomaaliyeen waa dad guba waa dad qaniya iyagu waa sabool shaqo looma abuurin oo magaalooyin looma dhisin oo fursado looma sameyn oo dalkoodii looma horumarin laakiin waa dad qaniya oo guba marka dad liibsan karo maaha waxaan ahaa siyaasi madax banaan oo aragtidiisa siyaasadeed madax banaan oo aan saddex xisbi midna aan ku jirin laakiin bishii ogos afarteedii markii aan go'aansaday inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maadaama aan la ogolayn musharax madax banaan waxaan ku khasbanahay inaan saddex xisbi jira mid ka mid ah ku biiro iska dhex sharaxo waan ogahay muddo fara badan baan dhig kasoo jeeday siyaasadda iyo jiritaankooda iyo sida u jiraan laakiin siyaasadda laftigeedaaba ahba in la soo kala horjeedo aragtidu ay kala duwanaato waxa xaqiiqa dad fara badan oo ku jira kulmiye iyo cudiyo wadani iyagu xisbiyada ku jira haddana inay in badan dhaliilaan aragtiya xisbiyada ka dhex jira waa xuquuq qofku iska leeyahay inuu aragti ka duwan aragtida dee kuwa markaa xisbiga ku jira inuu yeelan karo markii afartii bishii ogos aan ku dhawaaqay musharax ahay u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa xuquuq dastuuriye weeye marka waxaan ku khasbanahay saddex xisbi ee jiraan mid ka mid ah ku biiro wada hadallaan la furay asxaabta qaar waan wada hadallay waanu kulanay waxaan doonayo waanu sheegay xisbina wada hadalkiisa baa weli noo socdaa waa soo gabagabayn doonaa go'aan baana qaadan doonaa xisbi aan raali karnayn waan ku biiri doonaa shacbigana waxaan u sii sheegayaa inay mid ila fahmaan xisbigu qofka ma bedelo qofka ayay tahay inuu xisbiga bedelo insha allahu tacaala wixii aan xisbiyada ku diidanaa markaan ku biiro insha allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in xisbiyada meelihii aan ku diidanaa inaan wax ka qabto wax ka bedelo misena qabyaaladu qabiilka maaha qabyaaladu marka qabiilka sida xun loo isticmaalo siday saameyn ugu leedahay inaan helo maamul suuban dowlad wanaagsan madax wanaagsan waa aragtidayda waanan ilaa imikana waan aaminsanahay waxaan isleeyahay kow hanka horta aan silaa waa han qabiilka weyn musharaxnimada aan u sharaxanay magaalada Hargeysa golaheeda deegaanka marka dambe aan doonayaa maayirkeeda soo sharaxana waxyaalaha aan u taaganahay dadkayga aan la hor imanayo waxa weeye ummada reer Hargeysa inaan mideeyo qof doonayo inuu ummadiisa mideeyaana qabiil ma cuskan karo salaan qabiil ma soo fuuli karo marka anigu waan ku khasbanahay ama aan ku helo ama aan ku waaye inaan maadaama hankayga aanu qabiil qaadi karin inaan noqdo qof aada uga durugsan inuu qabiil isku sharaxo anuu aragti baan sidaa riyaan sidaa
هنكي ونو كوي هي مارتي هنكي بالقادي كرو ارجسودا ما ربا اني هنكي قاطو ان ددال كده لا يمن دونا ابراهيم شكي عندك كل هرتك دونا ان هو يكستا ابا كسي يوقف كسو دلن يرا ابان لفريسن دونا ابراهيم شكان كي يبن دونا هلكن تولاي كي يبن لها وان كبير يا جدكي ها ان تولاي كرسي لغو فولو وحانو بير يا ان اركتي يا برنامج يريوين لغو فولو كرسيغا هنكنا سيدانا ايغو خصبا يا ان وطلع مرو وانو غا هاي لبضو وديني كلفتو ديهين هتان ما انت تولاي راهدو تولو ناكسن ما لي هاي قبيل في عانو رنتي شرف لما انكرنا شيء لكن هنكا ان سيدا كما في الله مركا انيغون كتغين احترامكا انيغون كسور جيدن قفكو انو قرشا ايو دي قبيل كسور جيدن ايا شاي تهي لكن ريادنا سيدو ريو وقبيل قادي كرايا ماها ويكوين تهي قفكونا سيدي دا بها دو هنوين لي هاي هنكي سلانكو قبيل هنكا سلانو غمار دي كرو قبيلكا وحانا لي امضي دوائن كورتا صدن صندودين كبادن اي قبيلكو حكسو دورانيسي halkay inuu ku naalay qabiilka inuu dhigana way aragtaa hadaynu u guurno sodonkaas oo sodonkii koorayna iyana halkay qabiyaaladu iyo qabiilku dhigtay qaranka dhamaaya Soomaaliyeed waynu aragnaa oo ilaa maanta kasoo kaban lahayay umadahan haday ilaahay garaadkii garashada wixii noo sii inuu qarano waxaynu soo isticmaalay inuu soo tijaabin hadii shaqeyn waayo waan laga beera in qofka siyaasiga uu mar walba jidka fudud ee tolaay ka doorto jidka adag ana waa ayaan darawey inagu wax way kartid inaan ku kalsoonahay وين دلالي دونا دلال كينو حوالا هاري مينو جيت كار دير اي قدحاها بادن اي داقا حانتا بادن اي امتحانكا بادن ايان كدور تي جيت كار لب تايرا يطلع ايدا كاسان مرايا هدان قوليستي ومد يدو لنبا اي قولي وسوهيتي هدان قول درستانا كاي قدن بيا ميلو كاقادو او نو تلمامو راورا نو هكاسان ديگه هلا كسي قاد ايان ديگه دونا وان كوبور هنا يا رقا ايو دومر كي سرح ياني جيسين ملي مادان قبيل كيني اسكدا ايان قولو قولو دين اسكد دايان حافظ قولو لين تين اسكد دايان ورداد واناكسون وقوبة باتشرا حافظ كل دوان كنول داد كاين لقارو ايان هرقيس وي بلاران تاي سومالا نوي بلاران تاي قبيل قولو نمد دقو سومالا قبيل قولو نهرقيس مد دقو انوغو واحن لفر يسان انا قف كستو انو قارينا قف كستان او لفر يسان انا قف والبنو اللو قدو فهم كرايو ايانو كل هادلنا اولا لها يحلق كامبين كوري والبنو وان تغينا هو يو وال يو قف كستان قف والبنو الدا دي سي انتو فهم كرايو ايانو كل هادلنا marka insha Allah taala inta taageerada indheer garadkana taageeray iyo dadkayga kale oo aan gaarayo dadaal weyn u galayoo inaan dadkiga gaarsiiyo barnaamijkii aragtidii waxaan u taaganay labadahaas aan doonayaa inaan mideeyo dadina guushayna marka sida ku gaarina marka de waqtina waynu haysana in imka ololo weyn oo silent campaign oo aan musanbayn wadna haddii dadkayga reer Soomaaliland ama dadka gaar ahaan dadka ku nool caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland marar badan la horyimi oo hadallo qurux badan la horyimi oo ololayaal qurux badan la horyimi oo dabeetana dadkii ay moodayeen inay nolol sameeyaan magaalada u dhisaan ay doorteen oo ay ballan qaadiyay dadkaasi ay sameeyeen ay rumeyn waayeen